iyagoo maanta ay ku beegnayd maalintii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka aqalka madaxtooyada Soomaaliland ayaa xisbiga rajada shacabka Soomaaliland ee wada uu ku soo bandhigay dhoolatus guud ahaanba magaalooyinka kala duwan ee dalkani Soomaaliland. Halkani waa gudaha magaalada Gabile ee xarunta gobolka Gabile. Jamaahiirta iyagu u heela in ay dalkani Soomaaliland uu ka dhaco isbeddel. Uu wada xisbiga mucaaradka wadani ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Gabile. Isu soo baxyadani oo ay ku muujinayeen taageerada iyo cududda leh ee ay u hayaan xisbiga isbeddel doonka rajada shacabka Soomaaliland ee wadani. Iyagoo socod lugo ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Gabile ayaa waxay isugu soo xoomeen islamarkaana isugu soo biyashubteen fagaaraha qeeryada magaalada Gabile, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay isu soo baxyadani taageerayaasha xisbiga rajada shacabka Soomaaliland. Iyagoo ku booriyey in 13 November oo ay ka hadhay muddo aad u koobani ay codkooda ugu hiiliyaan xisbiga rajada shacabka Soomaaliland ee wadani. وحنا هذا اللذوذي كم دها أيوه ما دولتي لدورة في من على أقل يسكون يعلم ذلك كسيق الوصي اللغة في كاشة اللعواء أم أبنى وحنا تسو تحني اسكنا بالمية وحنا نتسو تيرنا حسكنا لتن أم أبنى تسو تحني حسكنا كل مية حتى على الحمد walaani wax ka timid ba kamida waa labada nin ee ugu aqama beesha muuse ka tirsiyeen waa jamaal cali xuseen iyo cali kuy iyo sheekh uu ilaa oo isaguna maxmuud soo muuse ku xiran xiran nimanka oo xoriyadeysa nimankaasi waxay nooga sheegeen maalinka safiir aynu soo daawanay waxay noo baahnay isbeddel la cabwaayo ka isbeddel ka walaalaayo ka weynu laga tiyaabaayo ilaahay ku leeyo salaamira war waxa leeyahay beera ee ka qaaday gaarasha gobolka Gabile ee u dhashay kamaar xaqeynay siiyaan wadani waxaanabaanay waxa ku fadhiya gobolleeri Gabile in loo saxiyo inuu yahay xisbiga kulmiyan ogaanay labadaa maayalba waxay si toosa cashuurtii aynu lahayn inagu waynu u simanay xisbigaan cashuurtii inaga laynaga qaadayay ayaa loogu ololay inay aaday xisbiga meel kastay joogaan inay ku aad iyo aad aad iyo aad inay ugu tumaan dadkooda iyo taageeradooda inay siiyaan wadan xisbiga wadani maanta oo ay tahay maalintii ololaha ugu dambeysay waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin waad dadaasheen cududdiinii aad gobolka Gabile ku lahaydeen waad muujiseen wixii hadimo idinka soo gaadhay xisbiga kulmiya waxa weeyaan waad ubi qaadanaysaa waad maxaan ku dhahnaay waa xisbi sii dhacaya waxaan rajaynaynaa in xusna alkhaatima iyo guusha horelayna siiyo taageerayaasha xisbiga wadani ee reer Gabileyna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxa kaloo nu mahadcelinaynaa beesha madigaan oo daqiiqadii saacadii ugu dambeeyey ku soo biirtay xisbiga wadani garatayna maslaxadda gobolka ay galeen iyo garteen ilaahay garasiyeynta galana tiina ku ceelbaxa bartiina ku ceelbaxa waa inay noo 13 bisha bisha 13 waa isniinta ana dadalaan leelahay dadaluur ana dadana dadalu kulmiye waa xamse cabdirashiid sheekh diris warlaliska caalamiga bulsha tv magaalada Gabile ee xarunta gobolka Gabile.